waxaashada waxay ka shidata Jeff Joestola waa arkaysa Amish halkaas najma fadhiiso dadamiska caawo waa kala kacsan yahay Amish soo dhaw waa dhawahay soo show Jeff oo 20 sano ku soo dhex jiray arrimaha cunti karinta iyo Jeff nimada ayaa wuxuu go'aansaday shaqaalnimada waxa santo iska dhaafo xoogiisa iyo khibradiisa inoo maashto kadibna waa arkaysa mujeeda inaba caadi ahayn waa bariis special ah ashadaan lagama sheekey karo عادي ما واركيسا عنا صدان وكلا ميل كلا مكهي ليسيد وجيبس جيستول وكويا لقوبل كبرادر غار أهان بيرت برادر انتا غار لوقا لاغا ليحانا دهب تاور اما ما فرطينا لغوصا مايو مركا عاو وحايدين لان لمبركي سنشاشن تاسو سارينا وانين دالا يرعا هال اوور ليميد ان لديري قلي اوباهان عنا عادي ما صادان واوباهان اصحاب تلهادو Jeff Joestola wuxuu ka yimid cilinaya dad Soomaaliyeed oo ku dhiirigeliyay oo u furay waa arkaysa halkaan uu ku dhistay Amish maxaa leeda waxa leeyahay dadkaas wiilkeen walaalkeena dhiirigeliyeen oo meeshan u fureen aad iyo aad u mahadsan yihiin asagana waxa waa xirfadiisa iyo xoogiisa Ilaahay ha u barakeeyo shacabka la daawanayna waxa leeyahay ku dhiirigeliyay u imaada wax ka gata intaan in ka badan buu u rajaynayna innaba caadi ma ahan dadanka intaada gaarinbo muuqaalka ku dhirjinaayo Soomaali xukumaamada wixii araggiisa ku deeqo ayaa unkisana ku deeqa ma faahante marka wiilka dhalinyarada walaal keen isug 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 cunada wajiga ma laga ay cunada caadi ma ee saadan waa u baahan asxaabta lahado dhamaantiin waa masinta asxaabtiida qaliga qaybaha badan aniga waxaan ahay Jeff Joestola مر والبا waxaan isdhiijin jiray samarka badi farxad uu iimaaneysa ugu dambeyn farxadii waxaad moodaa in ay iimaatay dadka halkan waxa ugu mahadnaqa asxaabti garabki ku siisay in aniga aan soo muuqdo oo aan istaago xoogeyga aan maashto waa soo banaan baxay maanta waxa halkan ugu mahadnaqa markii ugu horeysay Ilaahay subxana wa taala ka sukoowne dadka igu dhiirigeliyay in aniga aan iskiga aan shaqeysto dadkii shalay idhahay hor u soco geeb goobin waad guuleysanaysa ayaa maanta u mahadnaqaya waxqabadkayga wad aragtaan qof walba aniga ii caabiyay oo garab i siiyay oo yacni dhiirigelin ha noqoto wax siismaha noqoto intaba macnaha isha u mahadnaqaya haddaan kor u kaco aan maanta weynaado adiga u soo bax haddii aan hoos noqdane dee adiga u soo bax aniga isha ugu haya asxaabay maqaaxidiidu waa furan tahay Jeff Joestola banaadir ku taala Jeff Joestola waxaa leeyahay hooshaada meeshaada ka sii wado waxaa ku dhiirigelinaynaa ganacsiga uu bilaabay horumarkanka weyn waa u rajaynaynaa sida dadka kala camal ma la dhaqmaa jiifka dheela keema laayo intaana la barakeena ilaahay u barakee wixiisa aad iyo aad soomaali weyn hala dhiirigeliyo Amishna waa tan oo caawa isteelkeeda aad u kala kacsaya casho shaabtada culeysa marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada waa tiim durdur media oo halka idinka salaamay saaxiibkii gaduud oo cabtooshara Amish Najmo Jeff Joestola aada u maasatiid waxaa idin leenahay haddaa cuno u baata la soo xiriir jiifka lambarkii shaashadu saaraya ama imaaw asxaabtiida oo dibadda ku maqan iyo kuwa dalka jooga waxaa u sheegaa aniga dadka sadaqada baxsado oo tiim sadaqa lagu magacaabo in aan diskoont fiican u sameyn doono inaan hoteelada qaarkooda aado iyo dad fataaliyaal ah inaan lacag badan u dhiibato yaana beben lagaaga cunin aniga waxaan ahay Jeff Joestola aniga soo jabay duruf nuqso nolay mar badan dadka masaakiintan waxa fahmi karo qofka masaakiinka oo kaliya waxaan sameyn doonaa diskoont aad u weyn 100 qof hanaqato 100 qof hanaqato dadka sadaqada lagu siinayo aniga qiimo macquul ah oo aad u jaban aan kugu siin doonaa ramadaan soo dhow bir kastana sadaqadu waa furan tahay anagana waxaa ka saacidi doonaa inaad soo bandhigno qofka duwo rabin waa ogooni marka waxaa idin leenaa jiifka hala dhiirigeliyo dadkii sadaqa baxsada diskoon u sameeyo lambarka shaashadda saara kala soo xiriir ama imaaw banaadir.